وركلامان اي تاغرياشي موسى بيخيو هيسه حله waxay dhahayd xilbaasni raba xasaradki ciyo dadka xukunta xasilin dalbade dadka xilxiro xabsiga gee anana naxare hadii xal ku jiro now armajeelka liinta ku cabi doonaan warciidanka xasilinta lo dalbada la weeyd warwarka dhaxgelinina waxay kala dhahayn xurnimo umadii ku soo xulata xafiiska markale ku xaqsiiniye mucaarad xujaa adoon xaalayn xilka banooha inta xayi tahay ayee maxilligaana Soomaaliland ceynanka hay bila war adduunka hadba u yaal xuduud kala qaybiyo waxa jira kala xadada xasrada goorta ay jiraan dagaal loo haytay iyo halka ma raadshaan xujee xaja falantay dhahan warnamiyo hoog ma tooba ma konsulgeedan jibii korna wal shumiye waleri war Soomaaliland hadii ku waana qaadanayso waxaan xusuusin lahaa heesti Cabdi Dhuuxe ahayd ada xasilooni diyo habal nabadi ku riday maxan habaday ku naacay warwariye abwaan Sidiq Burmad oo haysay wuxuu yiri waxa la qabtaa bacaan oo markay dabadeed qubtaane qoryahan dhiga oo halkeena oo waa la istaba qabtaa qaybaha siinul badbaadsha ana daatay ba dabadood la qabay yeray warana Soomaaliland waxaan kula tali lahaa siyaasiga xanaaqaba xiisadii uu san kicino xigaalada dadkiisa xabadaha u dhiibire xikmad lagu heshiiyay hal helo xal nabadeed anukana waxaan leenahay dhirifka joojiya war wala weynay warkiina intaan u garanayna uu dhaafay arya arado aanu ku qaylina reerihiina aad war waaq loo balaay daba la qabta male gafuur la qabtay leeda raxmar waxay dhahan balaay buulkaada looga jira hadii aanan balaayoy buulkayga ka galine hooy hooy Soomaaliland haddad wax maqleysan hadalkeena qaato dalka horumarkiisa iyo doorashada war kala maane waa ninkii dhaw u soo laga warsuga war walla weyn ee ixtiraafkii Soomaaliland ba soo heshen sabuul galay abo ninkii ku siya la siya dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socda ayaan Soomaaliland ka maqli jiray sawax yihiin war aad ma maqlin miya bajiya bas bas lehen qabob waay war buurta gacan libaa xabad ba taale bajiya ma yeel war abaan kaysa xabo wuxuu yiri waxay beerta raaxadu buurta uga sheysa ragin uu ku kala baxo war odayaashi dhaqanka Soomaaliland oo shir jiraa hargeysa ku qabtay waxay dhahayn ciidanka Soomaaliland ee lagay gacan libaax la soo celiyo madaxweynaha iyo xukuumadiisuna waa inay si degdeg ah u aqbalaan hadalka dhaqanka wax dhan baana ka sugeynay inay arrimaha taagan xalliyaan laakiin maanta ka dib u fadhimayno waxaana lagama maarmaan ah Soomaaliland doorasho heshiis lagu yahay inay ka dhacdo wareenaha odayaal dhaqameed iyo shir jiraa'id inta qabta warmurtiyeed aqraha dad aragtaan siyaasada ku lug leh oo labada ciidanba waa Soomaaliland bay aadan hal kala qaado warkaasi soo dhinac kama rara war madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yiri macdee haddii ku qanacaysan xilki waa kaamiyo yiri war walla weynay waa hurdaane wuxuu yiri aniga wax dili kara duco qaadan maayo war waaq la waxa hore loo yiri Muuse nabad ma diidana maraha ayaa dawgii dabka lagu baqtay jira war komishinkii doorashada Soomaaliland ayaa xaaladda ka sii daray boo gudiga doorashada bidlaan waxa yiraahdeen sideed xisbiga soo baxday waa hadda xisbiga qaran ah boo ma lagu kala doortayna garan mayno war malkii halka maraysa waxa igu soo dhacday laankii sabaro sajay hele sidii fadaani sasantiyewa war boo bidlaan garan maysaane kowda agoosto waa ayanta ila tuubni way ku leedana ilaaha u siyaadi ana waxaan dhihi lahaa gudayo budlaan gudayo sidee dawladdeedu tahay war bashiir leero sanada waa ku leedayaan saciid wa dheelin ar waxaan idin weydii kowda agoosto birgi saciidid geeriyoodi ma aheeno war kowda agoosto allah u naxariistay waa maalinta xijaabta gudoomiyaha gobolka Baraandir engineer yiriso war allah u naxariistay general aidida ka horeeya lagu yiri war maalintii galmudug tiri madaxaana furan waa 14 agoosto war boo dabaaldega budlaan maxaad xasid ugu soo daraanin war bashiir dheero allah u naxariiste maalintii general ciidid dhintay maxaad aasaaska budlaan ugu beegteen war waxba adinkaan xiiqin budlaan waa hooyadii federaalka war kowda agoosto markaan baaray waxaa loo dabaal dega saddex maalmood oo caalami ah waa maalinta gabdhaha saaxiibada adduunka waa maalinta caweysinka adduunka iyo maalinta websaydyada adduunka war yaa tan oo kala arkay war caalamka miyaa ku qabsaday budlaan kowda agoosto war cabdikuus waxa uu iloobay kowda agoosto inay tahay maalinta fasaxa caruurta adduunka war madaxweyne Saciidani kowda agoosto adduunyadii ku qabsatay jawaab ma ka bixiyay arriyadaha samayay Cabdullaana kowda agoosto waxa uu yiri hoo waxaan dhamaad lehen dibkood maloo dheegan ugla kara waxaan dhamaad lehen dibkood maloo dheegan ugla kara war Cabdullaaw saaxiibka 22kii October ma joogay caawana amnool yahay arriyadaha war ma haysiin dadka maqaayadaha iyo guryaha iyo dukaamada laga
بحيي وعيدن كسيان في عنين أولا الرقمان يكون رق يدمر بكلا سوعين قدوميها قبل كبنادرا خور رمي وحونا يريد دولة تلياني قال لولك لهاد إيضان عصتين دادك لغا سارو وهذا ما وحانا لذين دولة تلياني قا عيان لغا عصتين قبلها اللي تردلو أريا قبله واقا واحرين هنا اللي قوير باقا وردتك مقدشة شوغن بو ميقا روبة شوغي سي وحيهين وركاس إيطاليا تلياني قوليها اللي قوير والوالو وين وحاق وششدن وكلفي واتلياني قانا أودغن وشين ورنجريس قانا كورن وروحي دعاي هدانا تلياني صومالي كوشيغو بولوكيتي والا ججبي بكيري والا بدوجي أرماجو مالا دافن كومدين عركا لو ديري فرياما والا علي قوستات اي موس كلنا أبا شيغين أريانا مقايدي قيل دوح مساكين قرقاري أهير هل دولارانا هيق لوغا ديجرا لوغا ديجرا موغا قلدوميا قبل كبنادر إنو اون ميل دجيال لغا رباها دوم هيكا قادا ورعبدالله باقا دي انسير رأيو دي دولتاتو دي مقايد مسيانو ورعبدكوسو قبل دي مقايد دمية دي بتاتي لغا ديجي الله محا مرق يموفا يموس يسلد معصرو هل دولار كقدركي وركلماني ورما هيساني بعوز لي دي مسقوا وحي رادين واريشتي ان صو دول دكتي عيدا كي دولتنا هل اسكري كما تشوقو هدانا لغا سو قارين نلو سو قرمن ارنتو وا عدكتاي ورما عوز لي دو كيسيارة يا هايان ملغا فربدي warkalamaan ay warma haysaan gobolkii gado oo qilaafkii Jubaland kala dhexay la xaliyay wali dhibaato ka taagana la yiri dadana waxay barteen laga cililaayaa la yiri shala u dambeysana waxa la yiri diyaarad garbahaar ay ku degi rabtay la xabadeeyay war wali maxal dibaanadii isku heystaan war horta xil dibaanadii soo baarlamaanka kuma wada jiraan baa soo tiliyay madaxweynaha xogeenkii baa ka degay waa lagu heshiyay war ma taladii dani bay qaateen war gobolka gadaarinkiisa waa la xaliyay malaha hal askari oo arisana diyaarada xabadeeyay baa waa la tahay war nagoorna karabaq ya war u haya waa gobol akirane war abdukuso wallahi ka afiyo gobolka kashmir lagu meeshiine war dagaalkii ruushka iyo ukraine wili waa socdaa war kala maane war ma haysiine wax badan baad maqashaan xiraq xooti oo falastiin leedahay israayil ku duushay haddii xiraq xooti oo ku taala lubnaan ayaa falastiiniinta isku dileen ayo laba garab isoo haysto fatax iyo hamaasa hatta generaalay dileen aliir oo hadda hamaasa darteed miye general iskaga dileen war falastiiniinta ay kala qaybsan tahay qaxooti kama baxayso israayilna kama xoroobayso war ma dhagax suur bay ku jirayaan war waa sidii ictiraafkii oo kale war gudaasho sidoo ah aan la gaari war ma haysaan Pakistan culuma shiraysa ayuu ni ku dhaxqarxay in ka badan ka tan qofoodna way dhinteen baa la yiri in boqol ka badanna way ku dhaawacmeen marka balaayada qarxaysay muslimiinta laynaysa Soomaaliyo kaliya ma hay adduunka dhan bay ka jirtaa war war li wadiin maanta oran xogta hoose waxay sheegaysa hay'adda nisa inay gacanta ku hayso saraakiil shanti Israa'iil soo dhaafay si toos ah ula shaqeynaya shabaab iyagoo dawladda ku jira una qabilsanay ururinta lacagaha gudbinta xogaha dawladda iyo fududeynta falalka amni darri ee magaalada Muqdisho war wasiirka gaashaandiga Cabdul Qadir Maxamed Nuur wuxuu yiri maanta kale madaxaana furana war warkaa soo dhex galine wuxuu yiri waxaan kala u feynaa shantii sano isku melankii dhacay war Cabdiraxmaan Cabdi Shukuur wuxuu yiri war miya loo soo daatay war warkaa iga dhex galine wuxuu yiri hadaan hayna dawlad shabaab la dagaalamaysa inaan taageerna waajib nagu ah war shabaab iyo shan sano tan iska shiray wada shaqayntoodii iyo shacabka leentiisi xamar dhab ugu shawrkoodii hore waxa uu sheeciyay abwaankii tiriyay shiinleyda shaki ma la inay laba shabaab wada shaqeeyaan war kala maanay waxa kala la yiri moogtahay dadkii oo ciidda xamar nabada loo diidiyay moogtahay ninkii 10 dilaa laga dambeeyay moogtahay askarigii dan la dhiga daadiyay moogtahay kuwi loo diraa qaar dulal yahay moogtahay sarkaal dooran baa qaraxa soo deeyne moogtahay sarkaal dawladda duuga miinada moogtahay sarkaal loo diraa loo dan wariyay moogtahay diris kuwa sitaa dooxa maatida moogtahay ujeed durugsan baa laysu dagayay moogtahay ninkii daacada loo digleeyahay moogtahay amniga daayax baa loo dibcinayaa moogtahay ninkii daaya dhaha waa la dilayaa moogtahay daluun iyo hog baa laysu dirayaa moogtahay ileen dawladda daacishay qaar moogtahay dadkii oo maatida loo dan leeyahay